Guddiga Abaaraha dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta si toosa u bilaabay biyo dhaamin iyo raashin qaymin loo sameeyay dadka iyo dunyada ay saameysay abaarta ka jirta gobollada Puntland, waxaana lagu daahfuray magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadan daahfurka ah ayaa waxaa ka hadlay maamulka heer gobol heer degmo, guddiga abaaraha isugu jira heer wasiira culimaadiin iyo isimo. Gurmadkan ayaa socon doona ilaa dhammaadkan bisha August, waxaana isla maanta la kala diray booyadihii biyo ahaa iyo baabuurtii siday raashinka, kuwaasoo loogu talagalay meelaha ka fogfog laamiga oo ay ku nool yihiin dadka la irdiran haraadka iyo gaajada oo abaartu ay saameysay. Waxaa sidoo kale in iyagana la gaarsiin doona, sida ay sheegeen guddigu, dadka ay xooluhu ka soo dhammaadeen oo ku soo xirooday meelaha magaalooyinka ugu dhow. Waana kuwa kan iyagoo ka hadlaya. Xaalad abaareed oo baahsan oo muddo soo jirtay baa lagu jiraa. Dadkii reer miyiga ahaana aad bay maartay u jilicsan yihiin. Biyo hadda la wado waa biyo yar oo kooban, waa dhiig joojin, waa biyo loogu talagalay dhicisku inta midida loo soo siduu baktiyaaye, si dhoog joojin ahaana oo loogu talagalay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa biyo intaan ka tira badan oo muxuu ahaaye dadkeenna abaaraysan aan gaarsiin karno in muxuu ahay dhaqso u imaan doonaan. Waxaa maanta laga daafuray biyo iyo raashin oo runtii la rabo in la gaarsiiyo dadka deegaanka dowladda Puntland ay ka kooban tahay oo dhan. Runtii waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wada gaari doonto intii la awoodi karo oo maanta ay halka ka dareeri doonaan. Runtii maanta waxa weeyaan waxa la keenay ma badna, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu maanta daafurkii noqdo wax fara badanna ay ku xigi doonaan haddii la yiraahdo. Maanta insha Allah waxaa daafurmay gurmadkii Puntland sagaalka gobol. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu hawsha inoo fududeeyo, ummaddana oo alla roobeeyo, dadkii qaybta ka ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Gurmadkaana hadda wadna 900% waa hal ninba aabo u ah. Shacabkii waa tabaynaa, shirkadii waa tabaynaa, ganacsadii waa tabaynaa. Waxaa 900% qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaadi. Maanta halka waxaa lagu daafurayaa gurmadka abaaraha ee heer Puntland sagaalka gobol oo Puntland. Waa ka mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay. Runtii isxilqaankaas iyo gurmadkaas ayay u fidiyeen ummadda abaartu haysata. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Arrintani waa socon doontaa gargaarka, waxaana iska kaashan doonaa dowladda, ganacsatada, culummada, madaxweynaha qurba joogta iyo hay-aduhu inta way iska kaashan doonaan. Bilowgaanina waxaan rajaynayaa faysas iyo wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa, weji kastana qorshihiisu wataa. Waxaan doonaynaa degmo kasta iyo tuulo kasta iyo qof kasta biyuhu inay gaaraan. Maanta laga bilaabo ilaa 31 bisha August waa qorshihii koowaad weeye, wuxuuna noqon yeelan doonaa saddexa fays oo mid kasta uu leeyahay qorshihiisa gaarka. Daafurkan maanta wuxuu koobnaan doonaa gurmad loo fidinahayo dadka ay abaartu saameysay iyo duunyada. Waa gurmad ka kooban biyo dhaan, raashin, caafimaadka xoolaha, caafimaadka dadka. Dhaqaalaha ugu badan hadda soo baxay 900%-na madaxweynaha Puntland contribution-kii uu ku ballan qaaday weeye. Inta kale meelo kala duwan ka yimid gurmadku waxa weeye muddo 3 usbuuc oo ka bilaabanaysa maantay, oo ay bishu tahay 10 ilaa iyo dhammaadka bisha. Waxaana marxaladaas lagu qaybin doonaa 8,000 oo booyadood oo loo qaybinayo dhammaan gobollada Puntland, waxaana ay ku wajahan tahay dadka reer baadiyaha ah iyo xooluhu meelaha ay degan yihiin. Waxaa kaloo lagu qaybin doonaa raashin gaaraya ilaa iyo 17,000 oo qoys, oo iyadana ku wajahan dadka tabaaleysan oo ay abaartu. Khadra Waaberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.